maanta waxaa dhacdaan hore looga arag dalka Hindiya dhacdadaasna wax kale ma ahan waxa geeriyoodo siyaasiga weyn ee lagu magacaabo BKR sidoo kale goobtaas waxa ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo madax fara badan kuwaas oo sugayeen aas qarameed inay u dhigaan siyaasigaas namase hadda ay yiraahdo waxay ka dhigan tahay inaan haynin Hindu ah haddii ay yiraahdo salaamu calaykum waxay ka dhigan tahay inaan ahay nin muslima iyo way adiga hadda ay yiraahdo waxay ka dhigan tahay inaan ahay nin yaw balse intaas oo dhan aniga ma ahay danteedu waxay tahay aniga runta inaan sheego Hindiyo dhan waxaan ahay shakhsiga midayn lahaa dad siyaasiyiin waxa jira ku si ku loolamaya misana masaakiinta baabaynaya BKR xisbiga oo wato waa xisbi waqti walba u taagan danta dalka iyo waliba shacabka masaakiinta ah annagu waxaan taageersanahay ninkaas aniguna shakhsi ahaanteeda waxaan nin ka dhidhin doono dalka ka shaqayntiisa iyo midaynta shacabkayga waxaan ahay shakhsiga runta taaban doona mana ka gambanay xaqiiqda waxay tahay runta waxay tahay tan kale ciidanka dalka gaar ahaan kuwa booliska shacabku waxba uma qabtaan runtana ma sheegan kuwa saxaafadda dalka ka shaqeeyana waxay waqti walba ku indhasarcaadsan yihiin ciyaaro iyo waxaan loo joogin doonaan shacabkana waqti walba lagama yaabo inay fiiriyaan waxay fiiriyaan kaliya danooda iyo bariiskooda iyo carruurtooda say ku guursanayeen run ahaantii aad baan uga xumaa ninkaas uu geeriyooday ina magaciisa halkan ku sheego ma aha mana ila qurux badna balse ninkaas maanta wuu geeriyooday ulajeedka u soo galana geeridiisa maaha ee su'aasha taagan ayaa waxay tahay ayaa bedeli doona qof kale ayaa jira oo adinka aqoon aadan u lahayn oona buuxin kara booskan hadda BK Ramdaas uu firaaqiyey qofka adinka laadahay qofka lamahan waa BK Ramdaas wiilkiis yar waxaana la yiraahdaa Jatin Ramdaas Jatin Ramdaas Sultan keena maxaa dhahden hanolaado Sultan keena maxaa dhahden hanolaado Sultan keena maxaa dhahden hanolaado Sultan keena maxaa dhahden Jatin maanta waxa taagan maalintii Sultan keena maxaa dhahden dadkan adiga ku sacabsan waxa loo baahan yahay qof hogaamiye aad iyo hanolaado Sultan keena maxaa dhahden hanolaado Sultan keena maxaa dhahden hanolaado dadkan idil adiga ay ku sugayaan waqti badan ma haysano waxaan loo baahan groupkan adiga madaxna u noqoto la socota halkan waxaan u imid aniga tacsida aabay inaan ka qayb qaato siyaasadda iyo waxyaabaha la sheegay inaan kulay wax shaqoon kulay habeeratay ma jiraan hal sano oo kaliya muddo hal sano oo kaliya ayaan jaanis haystaa markii tacsida dhamaatana dib aan u noqonaa intaas ayaa muhiim ah إيجارك خطر سيدي أبيس عمر شو سعونا فيرا جاز تضيع مشان أي خطر وأو إذن سلامي أنا جوحان هيدا تاريخ وين دبرك وقد كنته حسبيان آد كوين بقول يكون تصنع يجرا وحان لا يقدر جاي إن هجامي أنا النقطة حسبيان وحنا معمول جرا واجه هرني كده هم BKR وحنا لوجا برتي عدالة سنان يولي بس أبور انتبه انت صنع والله إيمان دورنا نمستونا دورو ninkii dibadda ka imaade af malaay ma ku hadli karim yaa walaalka asawa adeeq ninkan BK ya dhaliyaan ku dhaay wax walba lagu hadlaa jaamici waay ma ku darad inaga aamusay waa taqaanaan xisbigan da'da oo jiray intuu jiray intaasna wax qalalaasa loogama baran haddana khalalaasas inuu imaado ma doonayno dalkeenna in la kala qaybsana raalli kama nihin sida wahan jiray xisbigan waa inuu ahaada weel intaas waxay ahaayeen kaftan runtaan isugu nimaadno xaqiiqda waxay tahay gobolkayga inay dad wanaagsan degan yihiin misana isjecel waxaan rabaa jecelkay hadda isjecel yihiin halkaas inay ka sii anba qaadaan aysan marnaba isnacin dad meeshan ku nool oo waxaa jira fara laga qaad ah waxaan ka wadaa macnaha innaba caadi maaha yacni waxyaabo fara badan bay isticmaalaan xaqiiqda markaa idin sheego dharcad in la xirto misana luuqad wanaagsan lagu hadlo wax hadda lay baraya maaha BKR ayaan ka dhaxlay waddadiisaana ku socdaa mid kale ayaana ka tegin dharka hidaha dhaqanka sida loo xirto anigu si wacan ayaan u aqaanaa dadkan kale inay ifaraan ma aha waddada aabbayna lagama yaabo marnaba inaan ka leexdo waddo qaldan aan raaco waad mahadsantihiin wax yarikaadii halkan markaan imaanaya waxaan u imid aniga geerida aabbahay inaan ka qayb qaato balse
dad ayaa waxay rabeen aabbahay siyaasadda markuu ka geeriyooday aniga in lay saaro weliba si qaldan aan markaas siyaasadda ugu dhaqaaqo shacabkayga ku tuto balse anigoon qof ugu danaynayn ayaan fikiray waxaana ku fikiray inaan kursiga ku fadhiisto sababtu ma taqaanaan gabdhahan ku bilaabaa i weyddiiya jaanis ayaan idin siinayaa oo codkiinna meel walba ku gaadho marka yaan la cabsan sabab haddaba sababta anigaa idiin sheegaya waxaa jiraan carruur yaryar oo waddooyinka ku rafaadsan waalidkoodna dhintay waxaa kaloo jira carruur agoommo ah oo hooyooyinkooda ku dul rafaadsan yihiin waxaan ka imid aniga qurbaha gaar ahaan dalka maraykanka waxaan arkay dad dalkeenna u dhashay oo xagga ku rafaadsan intaasoo idilna waxay u baahan yihiin daryeel iyo weliba caafimaad buuxa iyo dalkoo la keena wiilka biike ayaa u taagan aan ka soo tallaabo waxaan rabaa xisbiga AIU si diiran inaan wax ugu sheego wixii hore way dhammaadeen musharaxiintana waxaan rabaa in ay noqdaan dadkeenna wiiliyaabihiis hooyo iyo carruurteeda dhammaanna gacmaha laysqabsado muhiimadda taas isku duubnaase waa inaan u dagaalannaa indiyana waxaan leeyahay ha noolood